xafiiska loo lagu talagalay ka hortaga dambiyada ka dhaca gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka ayaa waxaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray taliyaha hoggaanka ciidanka nabadgelyada wadooyinka booliiska galmudug gaashaanla dhexe aadan urur cabdi uu heliyo taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug gaashaanla dhexe qaasim shirdoon cali. ugu horreyna waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada ka hadlay taliyaha hoggaanka ciidanka nabadgelyada wadooyinka booliiska galmudug gaashaanla dhexe aadan urur cabdi. labadii bisha oktoobar 2021 waxaan xariga ka jarnay xaruntii dhexe ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ku shaqayn doonaan ciidanka traffico kuna kontrooli doonaan gaadiidka meel kasta ka yimaado iyo shaqooyinka ay iska lahaayeen ciidanka nabadgelyada wadooyinka booliiska galmudug. nabadgelyada iyo maaragtay iyo howlaha kalena waxay la qaybsanayaan oo ay waajibaadkaasi la leeyihiin ciidanka booliiska. marka taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug ee galmudug gaashaanla dhexe qaasim shirdoon cali ayaa isna bogaadiyey hirgelinta xafiiskani oo uu tilmaamay inuu wax weyn kusoo kordhin doono nabadgelyada. alxamdulilah ilaah mahadle noo suurto geliyey maantay oo taariikhdu ay tahay 2/10 Oktoobar inaan ka furno xafiiska dhexe ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka booliiska magaalada Gaalkacyo. muhiimad weyn ayay noo lahayd inaan maanta xafiiskan aan furno oo in badan baan ku jirnay hawshiisa inaan furno xafiiskan. marka waxaan rajaynayaa dhinac kasta oo ciidanka taraafika looga baahnaa inuu xafiiskan uu buuxin doono, oo baabuurta taargooyinka taargala-aanta ah, baabuurta iska soconaysa oo sida qaladka kuwa meel kasta ka imaanaya xuduudaha kasoo gelaya, meel kasta xafiiska lagu kontrooli doona wuxuu noqon doonaa xafiiskan. waxaan rajaynayaa ciidanka maanta halkan jooga oo halkan u diyaarsanna inay yihiin ciidan ka bixi kara, kaalintaas ka bixi kara oo u dhammaystiran, agabkooda u dhammaystiran yahay, mootooyinkoodii iyo waxyaalaha ay ku shaqeynayaan oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. marka insha allah waxaan rajaynaynaa, horey baan u soconaynaa inaan sii horumarino xafiiska dhexe ee taraafiko ee gobolka mudug magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.